soo dhawaada ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhawaada soo dhawaada ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhawaada aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhawaada soo dhawaada ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhawaada aad iyo aad baan idiin salaamaya aad iyo aad aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhawaada soo dhawaada ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aad iyo aad baan idiin salaamaya aad iyo aad soo dhawaada soo dhawaada ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aad baan idiin salaamaya aad soo dhawaada aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhawaada aad iyo aad baan idiin salaamaya aad iyo aad ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhawaada aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhawaada aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aan inoo daliisho insha allah bismillaahi kariim intaynu ka gaadhno bismillaahi raxmaan raxiim balaayo dhanka bismillaahi raxmaan raxiim waxaan salaamaya ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan ka baxdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan waan ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan beeshii caalamka iyo koran oo berito ay kasoo degayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa iyo waxay socdan doonaan iyo dee wuxuu la wareegayay adinkuba ogtihiin berito waxaa imanaya beeshii caalamka horaanteedii waxay la kulmayaan koranka korandhakhe kadib saa dambe mucaaradka u tegaya arbacadana waxaa imanaya kuwii kalaa imanaya weygan waa la kala baxaya hase yeeshee haddaanu nahay anagu badbaado qaran mucaaradna ma nihin maxaafadna ma nihin somalilan la wada leeyahay yaanu raadinayna anagu ma raadinayno cabdillaahi maxamuudkaas wuxuu raadinayo halkaa xishood kusoo qoraya
nimba meesha bogtaa isagay bilbashee awowgaa male ayeydaana male meesha awowga iyo ayeydaa male ballan wax se waxaan idinku qaaday inaanu xaqa iyo baadilka idinkala tusno oo waxaan xaqii baadil ka dhigayo inaanu xaqa waadax kaaga dhigno waan elga ka daluulino ayaa ballayno andaliish markaa koran dhaqle waynu ognahay laba qodob buu yaqaanaa laba qodob mid saddexaad wallahi inaad ka soo helin waa been iyo qabyaalid mid saddexaad male mid afraadna male mid shanaadna male wuxuu kuu sheegaa waa been wuxuu kuu sheegaana waa qabyaalid labadaasuu yaqaan waa munaafiq ilaahay ka go-ay waa kuu qur-aanka lagu sheegay in dhagaxa lagu dilo in dhagax lagu dilo weeye nin ashahaadanaya ama ashahaad ilaahay garanaya maaha waayo hadduu ilaahay garanaya jantarba ma saxeexeen marka waxaynu inagu eegaynaa waxaa u diyaar garowtaan shacabiyow indhihiinana furtaan berito caalamku markuu yimaado iyo koro dhaqle waayo shalayto inuu bal haddaga filimadu ciyaarayo shalay shalay inuu u yimaa u yeedhay inuu la kulmo mucaaradka oo cidu dirsada waa kii deecira diiday muxuu doonayay inuu intu haddaga intu sawir la galo gada waynu heshiin hadda eeg wuu ka hortegayo markay maanta beri yimaadaan wilaasoo nagii heshiinee wada qadayneba markaa waxaan leeyahay waad aragtaan waynu eegayna waynu eegayna waynu eegayna bal waxa uu yidhaahdo taasi waa qodobo waa beesha caalamka ee nimankan mucaaradka sugaya iyo waxay ku beexaanto baynu inagu eegaynaa gardarada caddaanka annagu waan fadhihayaa cabdillaahi muaha maxamuudow waxaa taageeraysaa ninka haysta baabuleeshinkii boqolkiiba sagaashan anna waan fadhihayaa adna waan ku baabiinayaa oo ina ayaad ahay hooyadaana magaceed magaanaad iga heshay mise south africa in seefta galka lagaaga saara miyaan ahay dabeta lagugu gawowaro iyadoo uura waxaad ku sheekeynaysa waxaasay doonaya inay taageeraan war ummadani way soo jeebsatay waa hirig taas waa qodobo waa beesha caalamka iyo koranka iyo waxay soran doonaan wajiraare cakaaro ayuu iman taasi waa qodob qodobka labaad wuxuu yahay guddidii doorashooyinka iyaduna berri bay hadlayaan bal haddeeg berito ayay hadlayaan nimanka commissionka ee dee guddida waa ogtihiin wax ururo la yidhaahdaa wax lagu doorto xeer looma hayo saddex xeer baa la hayaa gebigeed suba dastuurka ku qoran ta baarlamaanka iyo ta degaanka iyo ta madaxtooyada sharci lagu doortaba lama hayo urur maxaa lagu dooranaya ma qiyaasitaan baa ku dooranaysa ile qof keliya yo afar iyo toban jeer tiriseeni waxaan leeyahay kitaab ilaahay baa gacanta marteen kitaab ilaahay yaa gacanta marteen waxa aa wadan waa dulmi haddii aad sida doorashada xaqdaa aa qaban weydaan wixii meeshaa ka dhaca sidii odagii yuhuud ee dhaybarku u xidhanyahay salabaan yuhuud ee loo nimanka baarlamaanku sharcigay soo saareen intuu kartoon ku riday roobka ku qoyay ama yeela oo inta hadhay iskaba raaciya ama inta ashahaadataan toddoba qof baa tihiine ashahaadataan dadkan badbaadiyo waa og tihiine doorashada soo horeysa waa tii madaxtooyade u sheega lacagtii u haysataa haddii se aad gaastii ku sii qabataan kabriid oo dabkii sii hulaaqisaan dee waxaad ogaataan inaydan joogayn idinkuna meeshana lagu kala dareerayo hase yeeshee maxaa idin yaalla ilaahay baa kitaabku dhaartay
أما كتابك إلهي بيدن قلتشن كريبة دي كتابه كل أرض كرم نيكا بابينا يا بلينا يا إنو دلك إيادتك بدي عدو يهي وانا كاللينا يا حسوق يدي يا أبلاي رافية إذن كي تاسيران إذن تالا أما واحد أنا وانو داوري نبري مركا هذا الشعب رياكشن كبير تتكنا ويوغان دونتا ودن كنا أنه مرحدي آب باب إينا سان معارض نما نغار محافظ نما غاني بدبادة قرن بيه ودك اللي وريقي سوق هذا بين إذن شيقي ما يانو بين إذن شيقي ما يوا ديار عيدا مضي هرقيسي ديار كو ينبور عيد ديار بور ميد ديار سومالي اللان لو ودليه يهي وعيدا مضا كشغينا يه وانا أركي دونتا عدم بقى عن قطة بفر السنة ندت كان لبابين أيو إيه مر بوح لو جسم موسين أيو مشت اللي هو قاعد مركوه عن لايا قد ده دور شوي كو تضبط النينو وات أركتان أما وحن نقن وحن نقن إنسان ننسي هو لقيا دبكي وأي إسلامه العدو أما إني من إسلامه وأشهاته حق إيا بعض الكواك الأركتاني oo gardarada iyo gardarha cadaanka waa aragtaan oo dadkan lagu gardaroonayo waa aragtaan runta ina sheegta oo diwaan gelinti loo dareero diwaan gelin loo dareero tabada to ururadan baarlamaanku sharciyada ka soo saaraan qof ba 14 jeer la tirsado 14 jeer qof madax laga tirsado markaanu madax ka tirinay madax ka tirsii war maxaa wayaan ba marka waxaan leh waan taana waan daawanayna shacabkuna waa sugaya bal waxay ku beexanto bal waxay hee ku beexanto taana waan sugayna taas waxa weeye anagu mucaarad iyo muhaafid aanu war ka sugayna ma jirto ummadan waxa la doonayo in la isku diro oo dagaal dhaco ma dhacayo ninkarina waa expire meesha iska fadhiya mandate kiisu wuxuu dhacay 13 November وبعد الوحر وجوغا مش بعد البوكو فديا كمان فديا انا جوجل انا حافظ افر مدو هو بيا وانا بدبار قرا امره يا والله فرنج بيسر ام دحتو يدا با فرجيتو لو غوريو هلبهود هلبهود اي اخو فرن بركا وانا طاوانا بالعالم كان لا شيغيو iyo waxa la sheegayo mucaaradku waxaan ula shaqeynaynaa mid sheegaynaa baad qaraan doonaa waa laga gardaray waa laga gardaray mid kale Soomaaliland la wada leeyahay inay nala dhisaan iyo noogu balan qaadeen kan waa naga diid wuu naga diid oo 13 kii qodob ee caynaba lagaga saayay harti dulbaante meeyate meechurt وقاملوت كان صحيحي قاملوت كان خلمي وصحيحي ماذا ما جرتو مركا وحن لي وداوانينا وانو داوانينا وانو أرقنا وح الله لي وحي هالكا كصوبحا ومبان كوكرا وعد قادرين ناو باد عالم كانوا واسوين تاسنا واقر قدب كالسدحاد وحي قدب كالسدحاد حسبيقي قاملوت كلمي وشال الشيرو نكي مجرم كاهن يا كسو موقدي مالمي هوري كمو سو موقنين مالمي هوري كمو سو موقنين مانتو كسو موقد شاي تضبا تضبا كو هري انت كلانا كاها قراتي قمولوت كي سيسو دلي مركا وحن لا مجرم كاهن آخر العمر بات مانتا وحن كسينا يا تلو تلان كسينا يا مجرم آخر العمر بات صدن صندوق بونك أكورن كي يكوش عيسني هل كتاعن تي وادر تدك إنك لتاعن تين ما لهم ول بجوري حسن داهر بالجوري يا بربرة وأدو أتقدم بيسا وعن كلايا وحكو هريان وقرن ماي آخر العمر بات هينا قارب من ميس تورش دم بيو واحد دم بتوان وعن كلايا أنت الأشي هذا مساجد هذا قال كل واحد إلهي أتكلم قشة إلهي يادي قبل كوت إدين طالع كبح واحد هذا سكبح ويدو مش رمو وتيكو جدا بيسي أنا وانكود جيه تيكو جدا بيسي ويدو
wad meel waxay ku socotaa dhiiri xun waad aragtaa makharaati baad ka tahay dhiiri xun bay ku socotaa mujrim iskaga bax mujrim kaahina iskaga bax waan kuu digaya baaba bay ku sugan tahay ninkaa ha eersatee dhinac uga bay xusbigii markaa qoomalo cid allaale cid u hayaa ma jirto ururada iyagay saysta ma garanaysaa kiirayna buubaa wakiil lasoo dhaqdhaqaajiyey markaa waxaan leeyahay oo aan u sheegaya haddii aad meeshaa wax ka wadaan waanu aragnaay haddii aa isku daydaan mar dambe ummadda inaad rasaas iyo wax la dhacdaan waxaa ogaataa nin waliba gurigaaga inuu higleynayo taasina waa taa taasina waa taa midda kale garaadka cusub ilaahay hadaayey garaadka cusub garaad cabdillaahi garaad saleemaan ee cusub ee lagu caanashuway waxaan leeyahay ilaahay xilka ha kuu fududeeyo markii horena waad nooleyd waad joogta degaankaaga waxa ka socda waad ogta iminkana garaad baad u tahay iminkana garaad baad u tahay waxa ku socda beeshaadii waad ogta inaad isugu yeedha cuqaasha oo waxaan idinku siiya aad safaysaan ilaahayna ha kuu fududeeyo waana lagaa warsugaya garaad waa af soomaali caadiya wey waa garaad waa maskax maskax wey marka garaadkaana waxaan leeyahay hambal iyo ku soo dhowow bal aan eegna aayaha taasina waa taa midda kale ninkan la keenay warwood ciidankan la keenay warwood ayaan la hadlaya ciidankan warwood la keenay ayaan la hadlayaa ee fidmada wada ee yubbe laga keenay yubbe ciidankan laga keenay ee la keenay warwood ayaan la hadlayaa waxaan ku leeyahay ciidankaasow ee warwood laga keenayo ee ku soo duulay degaankoo iyo ciidankan dhulbahantee laysku dirayee degaankooda baabiinayo mid baan idiin sheegaya marka ugu horreeya reer warwood baan la hadlayaa reer warwood ayaan la hadlayaa warwoodey waad ogtahay waxaa kugu siya iyo degaankaaga iyo somalilan inaana jirin nimankan qaadanaya ciidan masaariifta ee laydiin adeegsanayo ee idinkaa iyo ciidankan guutadan laga keenay yubbe ee ninka la yidhaahdo cabdillaahi yuusuf ibraahim ee jibriil abakar hogaaminayo ee yubbe laga keenay ee gaashaanlaay gaashaanla saraab waxaan u sheegayaa cabdillaahi maanta cabdillaahi yuusuf ibraahim ninkan la yidhaahdo ee gaashaanla saraa waxaan u sheegayaa waxaad ogaataa haddii aad ka soo bixi weydo wixii kugu dhaca aniga shaqadayda mahaygu waan fasaxayaa badbaado qaran ninkaagaa doolaalada kaga tegay gabiili ee warwood marayaan la hadlayaa yubbena ka yimiyo layma sheeginayo igu soo celi anuu ma garanayo wixii kugu dhaca halkaa meel ahayn lagaa togan maayogu halkaa meel aan ahayn lagaa togan maayogu warwood cidda degta waayo bal gardarada caddaanka ee qaawan ee muruxda eega war dadka wa-ayo warwood yaa tegan barkad baa degan waa tukan reerkoodii weeye ninkana maraykanka ku xidhisa nin jibriil abakorana wad wixii kugu dhaca iminkaba layma sheegin iyo iigu soo celi wallaahi ma garanayo makhraati ilaahay ka aar inaanu degay inan kaa yar inan kaa yaree doolaalada gabiilay kaga tegay ee warwood maraya ogaada makhraati ilaahay ka aar waa tuki ninkanaa maraykanka ku xidheen weeyaan degaankiisa ninkanaa maraykanka ku xidhateen weeyaan degaankiisa
gardaro cadaana oo qaawan weeyaan ninkaa gaashaan lahayna waa nin jiriira bakora wada difference bedwiin hadaba su-aal baan idin weydiinaya wada difference bal qabiilay baa tuke laga cabanaya wurwur waa iyaa jooga nin jiriira bakora doonaya inuu xasuuqo haye mala dahab baad siinaysaa dee dahab baad ka waraabinaysaa soo ma dahabkii maalda gardarro cadaana imikaba ninkaa cabdillaahi waxa la yaado ku dhaca aniga shaqadayda maahay ogaada waanaanu kula soconnaa ballanna waxaan kuugu qaaday ballan waxaan kuugu qaaday hataadan googo-inba adigoo rifrifa inaad kasoo cararto adigoo rifrifa inaad kasoo cararto ayaan ballan kuugu qaaday bal maxaa warwur kaa yaal ma awowgaabaa ku buka maxaa lagaa siiya qaran ma jiro waa expire doorasho wuu diiday koran marka reer weliba degaankiisa isagaa la iskaga soo baxa waa baadil iyo dulmi waxa nala joogta runtaana mid sheegaya wixii kugu dhacaana adiga isu geystoogu anigu kuumaan geysan reer warwurna kuuma geysan faduul iyo been iyo propagande iyo imtixaan iyo balaayo ku wadatay yaa ku wadatay balaayadii ku wadatayna waa ku dhigaysaa halkaasaa meydkaagu meelaa ka qoray iyo xabaashaan ila waad qurmaysaa inta lagu soo siday haddii la saaxibta qabiila ku aas anigu xaqiiqadaan idiin sheegaya umadyahay nina nin degaankiisa ma tegi karo nina nin degaankiisa ma tegi karo shaqana kuma laha ma hooyadiin baali ma aabihiin baali maxaa idinka yaal idinkan inaanu wada deg berbere oo aanu degaan nahay baa naleeyahay ma degtid oo ciise muuse noo dilay oo raggaygii tale ku dilay markaasaa doorisa inaa taa warwur iyo waxaynu tegaynaa iyo lascanood iyo boocana iyo oo yaa ilaahayaa laga yaabo halaa shahaado dib ha loo soo noqdo ha laga baydho waxaan dulmiga iyo khaladka la wado iyo kushub ka shubta waxaas waxaanu yeelayna oo waxaanu soo afjaray wax anagu iskama nimaadna meesha analyse waxaanu kusoo samaynay yaanu idin hor dhignaa markaasaa nina doodi karay nina aanu ka doodi karayn bal ilaahay baan ku yaalay warwur maxaa ka yaala inagaa jibraabko miyaana waali ayo dawaqayn bal warwur waxaan ka yaala miyaanay nin waalan oo dawaqay oo cayn baxaysa oo dhimanay ahayn maxaa ka yaala bal ii sheega berbera oo aanu degaan nahay ayaa la yidhi degaana ma tihidin ragga yagiina tale lagu dilay wala reer kale degaan noqonaya wanaga qaadaya magaalada hadda waataynu wada lahayn inagoo beel dhaxaa markaasaynu leyna waxaynu qabanaynaa boocana iyo warwood wal waxaynu isula hadlayna iskaga soo baxa dhulkaa dhulbaanta anigu runtaan idiin sheegaya dhiig baa doonaysaan inuu qubto mana qubanayo reer walba degaankiisa isagaa leh hadduu didumooyin ka dhisanayo iyo adeer hadduu isagu maamul ka samaysanayo iyo isagu hadduu federaal iska ahaanayo onanayo maamul ba ma jiro iyagay u taalla laakiinse degaan dad leeyahay baan tegaya waxaan u arkaa gardarro cadaana iyo cayn baxaysa taasina waa taasoo waa ninkaa korneylka ah ee jibriil abakor ee ciidamada yube ka kaxaystay ee warwur tegay baan la hadlayaa kuwa reer warwurna waxaan leh ee dhulbaante ninkiiniibaa iminka la xidhay lagu xidhayay in maraykan oo ay shkateyin kiibaa kugu soo duulay annagu dhibaatadiinna ma rabno waad ogtihiin nabad baynu qararo 1990 ku kala xidhnay tiibaan anigu weli taagana anoo inayaa marka waxaan leeyahay dulmiga aad gurigiina keenaysaan nin walaba gurigaagay gelaysa ka inta yar soo qaatayo gurigaaga imanaysaagu oo kaa dhashay baa la raranaya kaa dhashay yaa la raranaya taasina waa taa midda kale yuusuf shaacir nin la yiraahdo abweene ayaa hadlay baarlamaanka soomaaliya yuu fuula baarlamaanka soomaaliya naa ka hadashay oo tiri wacaynkan waa lala qaadanaya oo dee baarlamaanka iyo baraayi iyo baaski kristanka iyo waxaas ka doodayaan oo baarlamaankuna qosqosulaya yuu ka hadla
abwaanku dagaal baa kaga socday way noogeen hargeysa oo niman bay dagaal ku wada jireen. waxaan leeyahay abwaan inkastay wanaagsan tahay taana in laga hadlo, laakiinse innagii waa dheedhe dhex fadhina xaar waqooyi aad ka soo jeedo oo hargeysadaad joogto yaa baaba oo lagu fidaya oo ka koranka yaa jantar saxeexay, jantar saxeexay oo jaamac muuse jaamac yaa maalin walba buug feerga hortiina ku qaybiya oo shalayto wuxuu joogay Portugal, toraatana ingiriis buu joogay, tii koreysana talyaanigu joogay. waxaasoo mashruucu kasoo guraa. waxaa u baahan markaad gurigeenna aynu kelin garayno inaynu guryaha kale ka hadalno laba iyo konton qoomaluudaa la qabtay yusuf shaaciro hargeysa, toban kalena waa laga dabageyey, laba iyo konton iyo toban kale waa laba iyo lixdan waa wiig gudahood. taasaa u baahan inaan la kirin gareeyo baarlamaanka soomaaliya iyo xasan sheekh iyo bidixdiis waad gaadi doontaa marka gurigaagu kirin yahay yaad guryaha kalena ka doodi kartaa. muxuu cildoon ku xidhan yahay hala shaatayn ilaahay laga yaabo oldoon muxuu ku xidhan yahay miyaan ilaahay ka yaabahayn waa la shaato maxaa indhaha laisaga ridaya. marka waxaa u baahan hiddo dhowr iyo midninka lagaa jaaca mase jaana iyo qurunkan iyo qashaabiirkan xaafaddeennii fadhiya iyo laba iyo lixdan kan la qabtay iyo kuwa ay sheegi doonaan ila waa tan oodaa goosatee imika soo far waxaa ka hadlay saddex sheekh ayaa ka hadlay qoomaluudka sheekh yaroo markii coldoon la xidhayay ka hadli jiray si sharaf iyo karaamo leh yaa kuwa dabada ka irmaan buur dabada ka irmaan ereygu soo qaatay ba qad cajaabeed kuwa dabada ka irmaan halkan ay ku jireen daba ka irmaanayaashu kuwaasaa yuusuf shaacirow u baahan inaad ka hadasho inaad amazon iyo oo red idcya la qaadsiiya kuwa oo xeebtaa lala tagaayo amazon afrikaan baa dul fadhiya baaba bay ku suganta baaba iyo ku suganta markaa tan aan cid kale idinla joogin ee nimankaa aad garanayso ee hebel leh ee subeer dj subeer leh ee jaamac muse jaamac leh ee hiddo dhowr leh ee ina waran cadaha uraya leh ee balaayo baaska leh ee qarmuun iyo qashaabiir kale in waxaa la qaqabta weeyaad ogteedba. laakiinse niman beri hore la qabsaday markaa intaynu iskilin garayno yaynu koonfurra kilin garanayno meel kasta oo soomaaliya jirto weerar qaawan qaawan oo diin iyo dhaqanaa laynagu soo qaaday idinkuna waa ogtiin. markaa inta soo fadhiisataan ilaahay inta ka baqdaan oo aa shahaadataan soo fadhiista ka hadla ka dooda barnaamijya ka sameeya tilmaama meesha joogaan iyo guryaha ay ku jiraan hay-adaha waa wada ogtihiin lacagaa siiya marka ina koranka intuu u tegay jaamacatu barwaaqo ayuu yihi joy ciise way saxsanta oo waxbayna bartay waa inoo timi uu isla soo sawiray. taasa u baahan in la joojiyo, taasa u baahan iskuulkii abaarso ninkii dhigayay maalintii dhowte laynoo ballaafayay ee laleeyahay wuu islaamay waa beene inan yaro innagaaba la siinay balagtiina oo ka laalaa dawni. taasa u baahan inaad ka hadasho u baahan inaad ka hadashaa waa taa. uma baahna inaynan inagiyo dhiidhi dhex fadhina inagiyo dhiidhi dhex fadhina inagiyo diintii masiixida lagu fidinayo inagiyo qoomaloodkii lagu fidinayo inagiyo wasiiradii ay ku jireen madaxtooyadii ay fadhiyaan jaamac muuse jaamac wareegayo inaynu ka hadallo degaan kale oo aan shaqadeennahay diinta gurigaaga ka bilow baa leeyay gurigaaga. yuusuf mawlid cabdi aad baan adeer kuu salaamaya.
كبلو الدين تقولين حمروا أمسون بره هري أيرس قاتسيسي يلقوه رجيه مركزي كله وحنا نتكلم هنا الشباب واصلنا يصل ورعية هرجيسان نوي من المرد تم ميديا لو رجي ونوك يعني حتى إيه جيبه أنت بدو كسر قوره مساكين تير الحمر كايت بيرينا كقاضي قريه حمر كقاضي وانا اللي قوله ورقه يتم بيدو ما كاو حن لايا وحا أباهان قرقين إنينو كلين قرأينو إنينو قرقين كلين قرأينو يا أباهان نهي مركا دوت وحمر ردو تاسنا واتاسو وعويانين يعني أبوانك شير حمر يقولون كود يا قشابير كود اللي حقلي وعن لايا قولون كين إيا قشابير كين عن كشقين مركات المان قولون كود إيا قشابير كود لكن سيدنا قوي قولون وراقين والدولة دي لاشق يسنا سقوا ملوط وقاد وقيد وإنا كاهن مجرم كاهن انتو إسا سو تاقي هل كان صوفر استي أيو يري محو يري هاي دا قورا إيردقن كبرتا إنا مدين إيا عرود إيا للي يردين وهاي دا دقن كتاعم زيتاعم وأدو أفكار كتير، شاع مسج شاعنا في دنيا ولا أكتر، وبدح عادي، بدح عادي هو، بدح عادي أيوة في دنيا، بل دي شيء سبورة وانت رنشنا، دي شيء سبورة، عوري وعم فريا إن معها إن معها، بلدن دم بوكريست. وتشجعي كل يالله ريال استيت تدخل بما قدين الريال استيت كان حاجات كذا وقام اللود عادي ولا في دمية هرجيسا أباهن وبربراء أباهن أو ولا تهريبنا يا أو وير القاون أو ولا بريري أو ما ملك بعض الشقي سنية أباهن إنا إنه حري إنه علي ماذا لو حلاه لبدا الشيخون بهضلي انت اني كلام يا بل انت اني كلام ما حمر ايو الشهاد ديدا يقولون كده وو قالي دوناي او ام بابا اير سعوناي ما يك وحي علم موي اللي لبدي تلابي بابا مساجدي ما عليهم وال بابا قول بابا القبار يا بدحي دينتي يا دقنك يا الشهاد دي ميضا ميا وحي بابا بس صعيدا خدقين بزنس عادية ميدان كدقي إلهي الله قيام هلا الشهاد وروحنا الله يسكت وروحنا ويرها لو قاضوا ونكا شامع مسجع هلا قط نكا إنا بابي إنا يي ركبة كإنا وايا ونكا محنا جا قليب أنتو خميس يا عمامة يا كوفية سوق لي قدومية أفريقيا إقوم الله برسوانا أيو نوكيان إنه يكيسي ميان إلهي على ممدو كيفي ونكا يمسكو قبلنا هين تاسي رواتا وعوي أبوانك كهد لي دي كونفورية بارلمان كيدي إنكو حار نحفرنا مدك هلي وحن أركي وضيال جامع السيارة ودي أيكو إنو كلا ينها يو كلا دي چندقا يو كلا أو كرالا يال وحنو أبورا شاي سين وحنو حال سين برا صعب كي توجها إيه بمنتينا برعتشو هبين كنا بر هبين منتينا شو جا لسعانو هبين كنا برعتشو إيه مامل جامع السيادة وحلاه دول بهنتوا جميسي جم بار دول بهنتك دكتي كن تاني نقول لا يدي شري جن هرجع سوى حلقة كف تمام وار مرة تاني إنه ترجع السيادة هاي السمو، نقول بعنتها كله حبيني قبل قليل، وحصل وها استا، طبعا أبو كرالا، وشامع السيادة من سوق حسنا إنه أنا هلا، وتلقى هالسي، وحي نما كاس تاجيري يا وضيع شيء رنا لصوت رأي أبو كرالا ياشي، وحي تاجيري طلن، نقول قيس لو بصوت دونتي، ولا يري كشق حسنا ميس، أنا كشق حسنا أي كل واحد حال صيرنا كورن دخليه نصور ري أقول جيجا نقول يمي أبسلس جيجا قاعد ينابل شاسينا كله ونقطع
waxay ka dhiganta waxay ka dhiganta waxa la igu yiri libaax libaax iyo toddoba daayeer ayaa ugaarsi tagay libaax iyo toddoba daayeer ayaa ugaarsi tagay waa lagu soo guuleystay geeli jaas yaad bay ku socotaa tani geeli baa lagu soo guuleystay wuxuu soo siiyey intii kale libaaxii baa la hadhay awr yaroo qurba ah ayuu soo siiyey si ordo ya toddobada daayeero hadda waa keligii toddobada daayeer intii kalena isaga qaatay qurbaca aabihiina ula tago qurbaca ka haysta qurbaca soo kaxay odagii baa la yimi war maxaa dhacayo de libaaxii markaanu raacnay ugaarsi tagnay intii kale wuu qaato qurbacanu la soo siiyey daayeer kana waad aragtay boo kamiciyaa dhaadheer de xukumka suu libaaxu miyuu iga sheesh weeye maya miyuu magac miciya waaweynya maya miyuu iga muruqya waaweynya maya waa ka daba tegaya ya saami qaybsi baan kasoo qaadaya qurbicii buu ugeeyo libaaxii buu u tegey libaaxii baa saa weegay markaasi war maxaa soo doonta markaasi waxaan soo doona toddobadii ku raacay way khaldameen qurbacana ku darso qurbacii aadna soo siisana waa kan mujaahid waxa ay taageerayaan toddobada xaawo ama odayaasha xaabada ee lasoo fafarisiyey waxay taageerayaan dulmi caddaana oo nin gurigiisii loogu yimi gurigiisii inta loogu yimi la yidhi businesskank iskaga tago anaa ka shaqaysanaya anigoo ka imi halka ugu dambaysa bali sabatar anoo ka imi yaan laas caanood adigoo ina jabuutaawiya kaa qaadaya anigaana ka shaqaysanaya adda halkaasa fadhiisa ayay taageerayaan ka war dulmigaa caddaankii qaawin ilaahay baan idinku dhaariyey wax nasabnimo ah iyo dadnimo ah iyo damiira iyo reera miyay ku jirtaa in nimanka ayna xaal baanu siinay koran dhaqliina soo weeray qurbiciina ku darso qurbicii na ku darso wey miyaanay mucjisooyinahay bal nin gurigiisii lagu soo weeraray oo hantidiisii lagu soo weeraray oo degaankiisii lagu soo weeraray oo inan yar oo bada saaba oo makhnuuda oo u hooyan karin hargeysa lascano aan u hooyan karin ka guureeya ayay kuleeya apologize baanu siin baadil weeye apologizena la siin maayo waa gardarra qaawan shaqo ilaahayna kuma laha diyaaradina kama soo degi karto runtaanu diin sheegayna anagu dulmi aanu taageerayna wallahi ma jirto waxaan u sheegayaa ina jabuutaawi iyo reerkiisa diyaarad kasta oo ay isku dayaan waynay olosheen olol waxaan ahayn yaana ka shaqayn runtaan anigu idiin sheegaya ku seexda oo kusoo toosa kuwa lasoo kiraystana reer waliba waa leeyi awr kiraalayaal waxaa ka mid a ninkii raggooda talada lagu dilay hadda eeg waxay la mid tahay tani waxay la mid tahay ninkii casayr ee talada lagu dilay ee berbere lagu dilay taliya bilayska ahaa ee berbere lagu dilay ayaa walaalkii oo caaqili magaalada la walaal ceerigaabo wuxuu ka taageera maalintii uu gaasta kabriidka ku qabtay salabaan yuhuud ee la yidhi korankana labaan ugu darray annaguna shan baanu laqna ayu ihi waxaan soo dhoweynaynaa go-aankii guurtida hadda walaalkii baa talada ay ku dilay kuwii ku dilay yuu taageeray odayaashaa jaamic siyaad iyo ninkii casayr walaalkii ee meesha layaa ceerigaabo ka taageeray wallaahi yo billahi wasku dhiyane ilmo xalaaliin ay yihiin ma jiro waayo wax baan dhadhamin wax yaan dhadhamin sidaan gurigaygii oo la baabi'inayo iyo dadkaygii oo la baabi'inayo oo lagaga soo duulay hargeysa anuu idhaahdaa u mashxarada marka dee weynaha weesaaqiyo iyo dhegadhego bidixdana caadi uga laafyota runtaan anigu idin sheegaya waxaan idin sheegaya runta ama jeclaada ama ha jeclaanina waa laga gardaran yahay ninkaa ina la yidhahda ina jabuutaawi iyo nimankaa kale ee ka ganacsan jiray meesha
قرد الرعا دايرة اللي قلت وانا رسق مانا والتي اللي يكتش هالبا اما اضيال صوك نقنقاشية هير ولي بوكري كوي اود ويني اين اوغين اي ليه ود ود دي اود ميني هالكي سوصول اود مي بين تكشيغي اي هدان هالكا كاي ماني يكورا اي انو كالكا كهل واسكو ديني واسكو ديني وايو وا او كراليال ان الهي اي ان اي اقن اي الدين iya dadnimo midna aan garanayna halka waxay marin lahaayeen oo kira ku shaqeeya ninna noloshiisi iyo naftiisi kira tahay ka war oo leeyahay inta ii dhe oo sida iyo sida ayagu dhe oo la kareysanayo meel cajaayibahay balse waxa maamulo hoos jira ma jira maamul جرا مترو اكسباير صدح يا طبعاً كينو فيمبر يا مان ديت كيس يقول دم بيه نكاني وانم بارا لايسا او انت انا وحلا له وقطبة دم هاي دم ندة ايه وضع يا ندبا قلي كلية ما كاو الحمد لله نما يو تامع سيا هرجيسة وحكر نقطتين تتكلوا كفتمو ما هي سامبار لونا يا ان سول مركز السول سبحان الله بعنا وانا في الجامعة سيادة كان يعني انا عم باشي وصل كان سو كان هبلي وعين كان وعين كان والبهنت الجميسين الى هيد الجمي بلنا الناس تبدي يسيب جمينا يا كور اوله هن ليش هن ليش هي الدونسة مركا اج يجيب عن نفس سهين adigana naf kuma haya waxa ka sala duulimaadka lagu soo qaaday iyagii baan naf soo hoggolay ninka garxajisay aragtay ee 190 halka wata dadka ayaa la leeyahay ma fuuli kartid marka ma hadigana ku yaale waxa ku yaale shee walow ku yaale waad gumaysay jaamac siyaada u dulbahante runtan ku sheegay waana lagu shaqaysta oo kiraalad to wad nikaad uga qararaya in ay yero ka yimi balli samatar le ha ka shaqaysto in bad in jabuutaaw iyo kuwa kale ee deegaanka ay waxba kama aha marka ma la istu leenaya bisa aniga ku duleenaya adaba waxa saar in ka haynaay waxba ma ogidine meeshana way quruntay iskaga baxo faraha ka qaada waxaan leeyahay inta xalaashay dhul baxante ee inta jaanc siyaada xalaashaade ee dareen kale waxa uu wad aragtaan ina aan baashi meel u din wada yaa majirto degan bay ilaahay ku abuur naayib ka dhul baxanteena waxba idin tari maayo ma garanaysa marka waxaan leeyahay dantiin iyo degankeena ka tashada وبل إن كير إيجك إن كير جبيري كيم يبتشوغي إتشبري لابوكو إلو صوت دري وروت إي تكو كورين مريكا ميانا كتر أدانو غوني معايا فنطة لوغا كبانية فنطة معايا لوغا كبانية معايا لوغا كبانية فنطة وكرتر أن جيدنا لوغا صوت كبانية كنت أنا بقول شيء ما كانوا حان دلالة إنما يو هلاجك هو دول مجان هلاجك هو أو دول ما يدخل السعودية غير ولو بدول مجسكا أو غير ولبا أو الكراليال بل لا هي بقى نكون داريا إنا سؤالنا دي شيء إنا على كوري دي شو قدر البانتو مش تلاح بقول سوتشي ده وقتي تلاح وده قيمها يقايها iya maga iya tilmaanta ay leedahay aan xidina suudini oo ah xaruntii daraawish bibu ina bi xudid inta baarlamaanka ku fuuri waxa la idin nafta la idin haya haddii waa tu ka soo jeeday kama hadlayo muxuu ka hadlaya madaxweynuhu
وسحسن يهي هذا الكيس من صاحبوها سوى نفسه بوحو وضع يوش قينا يا كرة انا قنبي محويل انا قنبي قدوميها هاس يا يتوب قد سوال الاسوارك وش حاله قدوميه وحول دايمك وحفراك وما هي يمرك لها ينوها هات صبح نمدي وشير ترايد قطو وحولي شركة هاس ارقق حسو يتشم هدو اي بيلسا بالقول اني حريدين كورما ووحي ماشي يدين شو قيدين التلية ما قرأيسا مركا واذا ركتان وحلا لي وح ماشا يدين شوغا كير ولا بو وصلا انت صالك على دي سوق دي سوق قاض تاس هو تدل بانت بلا تيغي ان دوفارين اتين عقل ان تكي جرى شيغيا هير بريو خبرت على هلق سوق مجرم كاهنا وقعنت لبعض ويقول سوتشي ده بلي بلي دي قاعد بلاي اسمه لا يرد بالويري ده حنا انا مالي مال حروت سكول كدغه تمالي قدوميه غورتي و ابر جعلو و سلام و ابر عبد و سلام يهود عودا لي يقول له يا ودامه قوي بك سوتشي ده حنانا يا روما دسم قاست يا كبري ثانو قاعد دادنيا علي همبو بل وين تاسوك سو تشيده وانا احمد فرح ووسير كبيه دوقشي بيا لا اني هراد يا غاشا لوو دنتو احلا لو درك با لوو دنتي بو انا حنف بركه عياش وايستا خبر شلون مو بركه هذا هالكادي تنتوده يا تشيب كوده يو هالليا مدح سلح لي بوريقي سلح لي مهويدي بالي اللي هويدي ريا يراعي جرتي طيدي ما تاني لا يون حريست تين ولا تاني ريبا اسكي قرنو قوني فالمحاي سلح لي كي يالي يبلي قبلي مين راعي تشايب هاي هالكن بك سوق قبل لفاه ولينا سلوبه بل طبق عليه بل انا ورا عداد بل ميت كاستبا تري انا صرو وانك ود ويرر كعد اي قاون قرعت سكول تري بل كبوسه ده بل تري بل اي طبق عليه ان مدي راس كيسه وانك كدغ ما برنيتي إليني جلسي أمرك بحيني إلا الله وهبري يونس هبري يونس بليني يوش قينا يا كورن إنا صلو سيلة دبرعو غير حسين لي أنه أغنهي وأنه هو قراسن لي أيو انتكو صوري الدولة ده اللي بوريتش سيلة سيقول رفتو سيلة سيقول رفتو marka in diid marka waxaan idin leeyahay bal waxa meesha idin ka tagay horta daawada waxa masabkaaga iyo magacaaga intu qaatay koran ula galay baleega nin ma shaqaalaysan kareen kay hadii reer galbeed tagana maanta soo xariiqaya wakiil hadde nin naafa ah oo wardiye ah ayaan geeyay aankan iyo aankan inaan baarlamaanka u sharaxayna oo reer yuusuf intu googarada ku dhigay iyo dulce oo ka bixso oo kubra la yiraahdo oo reerka dhan u sharaxnayd oo xisbiga wadani ka sharaxnayd boqoradii dulciin isku goosta meel alaale meel u dhigay wallahi inaan la garanay waa dadka noocaas bal horta waxa markaa masabkiina iyo dadnimadiin ku shaqaysanaya ayaga waxaa soo haray caqlayaal dowladda arrimaha gudaha ka qaata lacag $30 iyo ilaahoodii يا ادمي بقى اي كغا تاغين يا ريركودي ادمي يا الهي يا كغا تاغين ان يرو كوشبا لو سو ديريا واسكو وراقيا ودون اسكو شيغي
reerkiisa waxa alaale wax loo haysta garan maayo. Markaa waxaan leeyahay u soo geliyey bal daawada oo nin walowba intaad cidhibtaada raaskaaga ka bilowdo bal ilaa coroner siro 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 sida siro maad u haysa eberba eber kuugu dhiibay yaad eberkaa ku dhammaanaysa. bal ilmaadee rayaalo waxay idin haystaa daawanaysa aneg been idiin sheegi maayo. kan caaqilka reerka weligay garra uma diran meelaan marayana isma soo taagin ismana soo taagayo riisankaan idiin sheegay aaladan iskamaanaa soo gelin aaladan iskamaanaa soo gelin. waxaanu kasoo bilaabnay alambakha alambakhaanu kasoo bilownay waxaa la yidhi reerkii oo isku jiqa saa isagii baa isku dirayaba isagii baa kala midab soocaya waariyaaha reerku meenu kuu sinay hala soo xido waabu hadlaye warhooyadaa ma meesha tan waa ku timaadeen aniga burca la yidhaahdee waa ku sidee soo qabta yaa ku yidhiba wax fahan baa lagu leeyay. waxaa laygu soo dira nimanka bileyska ee annaga yaada ka shaqeeya magaalada weerar cadaana iyo militarigii baa la dalbada waariyaanahe war anigu xuduuddii puntland baan soo jiira xuduudaa sheeg sheegtaane meesha awel miyaan ehrimo gudaheed iyo wax jirin wallaahi inaana been idin sheegay militarigii bay soo gaalaa baxay kuwii aanu wada dhalanay baanu tegay umsaan kuuri wareedhe ninkana dee weerar buu iga hayaa iga qabta maya waxaynkan midaanu cid isugu xigno labadeeda aaba walaalayihiin ayaa yidhi maku qaban karaa haa baan kuuri hadday dhegaysanayo waxaan idin sheegaya inaynu baaba rog madeennahay ninkaas wuu dhali karaa labadeeda aabaa walaalaa wuxuu ni maku qaban karaa ninkan aadnu wada hadsay haa waaye aniga iga wars waa ka warsugay markaan ka warsugay ee aan ka warsugay ayaa waxaa dhacay ninkii bay isu tageen way ballameen berri oo kale wuu iskaga yimi kiibaa ka daban yimio inaanan dembi galan wuu og yahay wuxuu yidhi inaad eriga qaboo dee igala hadal. waagii markuu beriyey yaanu kiino almadarkaa in la hadlo ninki markaasuu ii kaalay oo arrintiio waanu imi markaasuu yidhi walaal ana xaal ku siiye iska dee hadda waa ninkii aanu saynay aan gartayda u dhiibtay ayaa yidhi oo markaasaan kuuli oo maadaanu saynay mise ninkaas aanu saynay baan kuuli sadxaal ila xarig xidhahaygii baa badahayday oo meesha caynkaas hadda waa ka dhaqaajiyay. waxaan arkay reerkiio nin siyaad bare qorigii uu siday tuutihii qorigii inta laga xaday saddex sanado madheere kasoo lacay oo ila guddoomiyey reerkaana bila ku degtoo uura noqo waa ka tegey axmed faarax baan gala sagad ibliis la hogaaminaya oo waxaa laya magaciisa wax xaquqalin labadii isqabsadee isugu taga xaquqalinka keena buu yidhaha guri baaba usamaystay reer lagu qaybsanayo soco haber jeclaan tegey saa ilaahay baan ku dhaartay afar siyaasi iyo afar ganacsataa kala jeestatay la kala jeestayba reerkii seefta galka ka saaray noqoto duuga madooban ballaqabay noqoto waya waxaa laalay waxaad usoo taagnayd inaan furfuro waxay noqotay ila didee adeesada oo malmal iyo dibqaad ho saa reer walba u aneega saa dhibaatadaan haysataa wada haysata corner to corner bay isaga fida dee uma daashay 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 baa soo timi waariyaale xagee wax lagu wadaa dee markaasaanu ni warheedhaha badbaado qaran aan samayno uma wax la wada leeyahay ummadani waa la baabiiyey bal meel ay ku dhex dee isugu yimaadaan oo ummadda la kala qaybiyey waxaanu isla eegna 18 may waxay noqotay meel reer leeyahay ka guura bay noqotay maxaa lagu walaaloobayaaba leeyahy 26 jun waa gobolada waqooyi waanu ka qaadi weyn hirig qaf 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 qaar baa dee maya oo maalintii ay masaan kuur eegay 22 october meenu soo qaadanaa ilasiyaad baraa lahaa tanna innagaale uma soconayso 26 juun bari to galbeed waa walaalo waa maalintii ninkii balagta lahaa ka tegey waa la saxeexa ku kaxee bay noqotay waa nugu soo kaxayna sida wax lagu wada yeelanay baa noqotay inaan waxba la kala yeelan oo ninkan gabooye iyo ninkan magaadle iyo ninkan akishe iyo ninkan sure iyo ninkan la dulmiyey
يا نكن جهيلو يا نكن هبل يا نكن هبل يا باشا دحه يا سمرون يا عيسى يا محان الهضاي هرتي ان وخ لو ودا يشو بدل ادغو اي نقطه ولا قاعد وا وهدي له دوني وخ لو ودا شله لكن سي غير بان هايو وخ لا يدهدا الم فوق برالو الم بيستين كخيرو ما وخو غلا وحنا نقبلنا ما سرعة تاجر حق بس هرب أما لو خلاص ترى ولبحه إن دولة ما لحبنا ولا يا سرعة سنة مدة ذا كفر مدة ذا كفر وقوة رته بس تهدرت كو غيبة الناي وحنا لسي ودرت كفر ده غيبة حد وقشة وبيكلد تجينه حبيبي ما بيكلد ما تشان بقول دعين مركزا نم ولا بأدفانتج كقاطع بيرة بيرة بلا بلا جروب جروب على ناس مر بشار لا ينصح حده وشار كان حاجات كانت وشار كل حي وشار كان محمد علي ولا هاي حاجات كورونا كانت كورونا كاسي والله محمد علي مين وكل بني يقول لي مارك ويا كمست حشي كمست يقول لي حشي كورونا مركا إن ما قب مر أثناء ملقوش قيستو أو مروا ملقوش صديق دولة ريني نقابلش على وقالسنا إبستيري يعني أو سو 1994 كي بينوين جالوش كهين يا مركا وين دم ما تشار يرو تطلعوا حداتي إن وحلا وضي يشو والله سمالي لين لو ده ليه هي واللي هي الله تنكات شون دب لوج صار نقطة اللي هي الله بتنكات شون دب لوج نقطة يا وقاعدة نكا إيس يا نكا سمرون يا نكا جبوي يا نكا إسحاق يا نكا أكشي iyanka suurade iyanka fikashin waxa walaalaynaya inka hartiyeed waxa walaalaynaya 26 ka junbeel ku walaalowgi keliya maalin aan anigu samaystay denene aad iga yeeli maay mega yeelisa waxaan leeyahay baan sameynaya iga yeeli mis laakiin soo weynaad eegta sidee ku walaalowbayno waxna ku wada yeelayno laakiin satan been ku sheego ay dadka afar jaamac siyaado aan baynu qufran ومر بهرجي سكاد الله باور كرالا يالا دي انا مير بالبانت ما هدي تشاسيا عقل على الدنيا يا عقلي قلت لي بقول يلا بيا تمناد اي بحر سمي قياد هوتيلي انت لا قادي يا لي سوكين دي يا لي سوكين دي مركا سو عوان قاول متيد انت اسكاكي نبا تو غانسا تشكشغال انت سو شيسي لا بقول لكم بالغا واه كرن ولا يد مغي هي مركي لقيمني وبل انت لدكن اللام بيها وديده والله كي بيقول لي واحنا نصينا ابولوجي انه نغ سو ديرو بس سيغه قاطو يا ناكتي عرورته نوغي هيدين هيين ناكتي يا عروره هيدين هيين نوغي انا وحدين هاري نو غران ماي وحدين هاري ما غران يانو وحدين هاري ما غران ماي مركا waxaan ka shaqeynaynaa daba umadiyaan ku wacyi gelinaya waata mid kale aan idin sheegaya dowriye magaalada leeyahay Hargeysa iyo magaalada leeyahay Berbere aan ku walaalaynaa insha Allah bismillaahi kariim wadiinta iyo dhaqanka waxaan ognahay waxaan ognahay leeyahay Hargeysa in xumaha ka socda Hargeysa ay inay buuraha Ilaahay saay ku rogaa u dhawdahay waana Hargeysa waana wada degtaan reer ma hatani tan reer way ka tagtay iyo koroniy way ka tagtay waxay maraysaa dhaqan iyo diin weerar qaawan lagu hayo weerar qaawan diin iyo dhaqan lagu hayo weey ma reer inaan meel uga soo wada jeesateen oo dhaqankiina iyo diintiina iyo dadnimadiina difaacleen oo qabyaaladan iyo qulunka ba way ka u ololeynaye ilaahay tiisi iyo xaqii iyo dulmiga socda iyo qurunka socda iyo weerarka qaawanay dhaqankiin iyo diintiin lagu hayo ina u midowdeen reer barana waxaan leeyahay sidoo kale inaan ka yareeyo inaan cidin la yiraahdo inaan gabadhu qabo walaalkeed baa lagu helay iyo 7 nin uu la shaqeysta waa ina reer barbarow meel uu soo wada jeestaa waxa karimaha reer waa dhaqan iyo dadnimo socod la baabinay iyo dadnimadiin hadii kale tii waxa tiraadaan saami qaysiga qoomalood baan doonayna ila wax kale oo idin haray aan idin ilaahdo hargeysa berbarow ma garanayaan
هدي كلا كوملوت كنا كحسابتنا وكان هو كايجي كين هلا حلوه لشيك كلا أرض صعطها مشرتي إلهي الله قال يا ومن هذه سوت الشيخة علدون نو هاد الشري علد كهاد الشري بريجو هرنا إيه الشري جمعينا هادلي وحن ليه تساك الله خير ورش ورعلمه ورعلمه ورعقاله ورده قرده ورماشن كهادلي وانك شامع مسج شامع وطنك هلا قبط وانك شامع مسج شامع وطنك هلا قبط بابي وانك سوير بي شيء هلا قبط وردين تين يدقن كين يدد نمد يعني سو تاج تان هرجي سايد الفرية واتا وحبدا بين الله اللي إن بدن بين الله اللي المال يفيا وان الله هلا وان الله هلا وان الله هلا وان وحنو شير مركسو حلا ونعايا ما كلا قادم يجلس كلا قري ما ولا جاي ما كلا قادم وهرجي سايد دقن حمد الشوش هرجي سايد دقن حمد الشوش وروحهم بدحذينا قبط ولا لي يبش waa ogeydeen ina ka yareeyay tanalada madaw orda ee kamarada iska qariya maalin dhan buu qudbadii ku soo qaatay hayay dawladdi ayuu ku sheegay bilix inankaasi waa qoomo la habar jeclay ma qabanaysa suldaanka waxa ku sheegaysan ee nabaabi aynka wada saafta habar walba u dhiga oo ila habar walay ninka shaqaha laga qabto war habar wal ma hatani war habar jecla maaha war garxaj ismaaha war maaha cid kale war arab maaha war ayuub maaha ورقبو يمه وروا دقن إيا الدين لصوير ريوي ولينا بابين يوية أيا كهد لي وحي وحقرت كاها إيا وحي عقلق لها إيا وحي يشري إيا وحي يشوي ونوي ماتي هرقي سيم كان نرقص وادلا هل كانت طومن بالغة قط هل كانت سديد بيت شوي حافظي ما يمكن تلمامي وانيو انا مدى وان كشكي بل لصو بارو أسكرت يوم بيوقلي سو آو بلي غيلو قلي قراي قراي وبيهد وبيلقى جيون وين ويا عدان هوتيل يفيد كيمرا ويجيه بريس كأو جو قاطع عسى الدنيا سه مرك الدنيا إن لقى هضلو وعسى أباهن إن لقى هضلو ودين تي نقل كارجيسة يبربرو إن كأباي أسو تكته اللي بعده أو بعده بعده 52 يضل هيو يا طبعا كلام ترى لغة oo waxa ku jira gudoomiyaha garabka dhalinyarada ka markii horena fayanku waa Soomaa gudoomiyaha garabka dhalinyarada yaa la qabtay waddiinteeni iyo dhaqankeenii loo hilmeysa kuweed ururada ah ayaa ah oo soo bixi doonaano waad ogaan doonteen qalab qaraxa dhaca marka waxaan idin leeyahay wii ganaal kala baxaya فودي أفار بالله كلا بحية ويجن ويجن يلا كلا بحية كورنا باش وفرن أرسل كرا ندى يفول مشرتي مرجع بلاد السويش مشرم كاهينه وين جاود دقي مشرم كاهينه والله ما عفيه وبالله ما يلبن خوض إني ما عفيه بفلو ده عدش لو ده بديت كعدش شيء وبلن كإيره أنت عقابها برش على مرسي يا والله يجا مركناي ولي جبش كمان روين من قاعدين ما شان قدك وخصي وضو وقاعدة والله ما عفية أيام كورو والله سهاء كومان مريض وبالله ما عفية وتلله ما عفية واحد كتشر طيها برتش علو والله يجا كتشر أيه أنا ذا نكلا هاو دنتو أنا ذا نكلا هاو جو إير إير بام بام وجو ود واحد كوجو مكان أردن بين أنو أجنه يسدي كوجو مغيه waad ka bayri weyday reer kale ballan ilaahay waxan kaaga bixinay dhinac kaaga duu dhinac bafalada halka geel lahayd umbaan ugu eegay bafalada waqiiqa isaay ta doonaysa dhacayse aan ila eega aya iyo waxa ku eedan abshirraha allah ay saxiray urunta geeraare marka waxaan idin leeyahay niman yow islaam ka haya shaate kartarada cadaanka ayaan geedna loogu soo gaban inan ka yaree taliya ah ee yubbe ka tagay yubbe ee jibriil abakor ee yubbe ka tagay ee warwar jooga waanu digay waanu digay imika baa ummad yahay islaamka ah ha oranina naloma sii sheegin wixii meesha kaga dhaca
inaanaan anagu u geysanin uu isagu isku geystay oo ay gardarra qaawan intay ninkoodii xidheen oo maraykan ka ashkateeyeen guryahoodii ku duulimeed ee la doonayo in la xasuuqo reerka ogaada magaaladana barkad baa leh ogow tukana waa barkad hala ogaad yaan isku qaldan waxba juquraafatii haddaydaan garanayn oo iska soo gelaysaan dhulka dadkii lahaana aydaan garanayn meeluu ka yimina aydaan garanayn ilaa eega taasina waa taa midda kale aan ku soo gabagabaynayna waan ku soo gabagabaynayna caalamka berito imanaya koranda kale u tegaya oo baashi furan tahay beena horena waa laga haya wuxuu yahayna way ogyihin waxbaa laysoo dhanaya waa laga tegayaa mucaaradkaa loo tegaya waa sidaa waxaan ku soo hadaba gunaanadaya saak oo aan ku khatimaya lifekaygan nimanka mucaaradka waa ka dabinka boodde sabtida inuu yimaado haddaad iminkaba la kulantaan koran isagoo oo warqada idiin saxeixa mooyaane oo caalamka u saxeixa mooyaane haddaad la kulantaan wixii meeshaa ka dhaca idinka isu geystay ogaad runtaa lagu idin sheegaya haddaa isugu tagtaan koran oo aad taqaaniin oo aanu ilaahay garanayn oo gibigii suba yaqaano been iyo munaafiqad sawir ilaga ma sawir baa la saaraan ma baqal baa la saaraan iminkaba mucaaradka waxaan leeyahay haddaa isugu tagtaan shacabkaas waa idinka wareegi ogaada waa laydinkala wareegay shacabka dibna u arki maysaan ogaada taa waxaan suba marka waxaan leeyahay iminkaba ummad yahay oo mucaaradu ninkaa isugu tegin mucaaradkan la hadlaya populationkii shacabkii wax walba idinka haysta markaa inaa idinkoo haysta ninaan cidna haysan toddobay meesha ku taagan yihin toddobadaan intan waa ma jirin waa koran waa buuni waa ina xinif waa somaale waa ka yare ina caga weyni waa ina maamulyo waa toddoba mi sideedaad male ma toddoba qofba markaa sheegaysaa ila dadba ma hayaane ilay kahaa faratay watan soo xidhay qomalood laga helaya iyagana kahaa faratay ma noola kaa kulmiya qoomalood fiqishini yaa fadhay ma noolani karin ma noola koran iyo mujrim ma noola waa la fadhay biliqo waa toddobadaa nin baa meeshaa fadhiya buuni oo fayeenkiya isku dibaridki oo ah ina xinif yaa somaali oo wareegaalaysanaya waxayna haysta waxaa daba meesha jooga oo kuwa laakiinse haddaa isugu tagtaan mucaarado oo ciroy waxaad haysataa ummadiiye aad ninkaa isugu dhowaato dee adays baabiyeyogo faysal isagu waan ogahayow ber horey kala dhinteen faysal iyo koran maalintu caagada halkaa kaga dhuftay hooyadii caayba la kala go-a ogaada taa hooyada annaga waxaa ku samaynay buuxuba waa ciyaal suuq fulaya bal waxaa maamul u dhiibateen eega odayaashan xaramka jooga ee doonaya inay iyaguna halkaa wax ka soo daayeen annagu haddii wiigan la kala bixi waayo waxaad ogaataa waddanka annaga la wareegayno badbaado qaran baa la wareegsa waxaanay ka shaqaynaysaa somaliland la wada leeyahay ciddii kasoo horjeestana waa lalaynana anagu laba saacadood koran dhakhle hargeysa kuma sii jiri karo ogaada afar midho hoobiyaaba u qoran gebigiisaba ma joogayo uuro beerta cismandaxs uuro
انت يا رس بطرق كو ان كس كسوا حيري افر هو بيه والله يبانكو انا اكمل ولا بقري ريق ريق هو بالمرة كاتشر رصاصك انا ان شاء الله بدم الله الكريم يا مركا تاساي سو جلس ساك مركا واحد يدي شيء يا شعب يو دردرني ايه اللي دردري ايه اللي كلا ياش بلورتو قوملود كان ميلو غسو ودي جيسن يدينت مسعيد الله فدينايو يا مغالدا هلجيسا ان ميدين او قوملود كان كو ميدوب ساني بل حقنا ايغا بل كورنكا يا عيره يا فيصل كجيستو دينتين يا دقكين يا ددكين يا دينتين يا دقنكين يا ددنمدين ايغا ويرك قاونا لو هيو جامع موسى جامع بل ايغا يا دي جيس وير ايغا اون ميل كلا هي ايغني وحي حمو ودا وايو انت تي في بالا سو قاد ايام غسلونيا ما هي دون كسا وحي هي اوركا عربنتا انك يا انت اسكورسله او حقات كتيم يورو دقن حما ليدي سو تهريبي دقن حما وحي هلكن اي كو اركي يا حفدي للي من عجايب هاي دقن كيني يا دين تاني وير القاون قاون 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 بالوهية محا إنو يالا مكا مركا وحوية يا وحا إدي يالا كتشيستا دين تاني دقن كيوهي دي وحنا هو بابا يا مكا ويا كورن باكو شغي سنايا كورن باوحي وكو شغي سنايا وشاع مسجع سغالا شغي سنايا ومجرم بالا شغي سنة ويهود بالا شغي سنة وحلالي وحيقو سوى الجيستنة بروباقاندا سوغا اللي وقلني كورما هتوها بروباقاندا كورن كان لشغي سنة وكي مريكا كورا عاي تقو بورتقيس كاكسو وضو والقرير بي ويتي انجريس كاكسو قاضي تكتكو جي إلو ونسكو حيرنا مقالة ده هرقي سو ويرر كقصو عضا ألا إله هو بدبادي ألا إله هو دتكيقة بدبادي ألا إله هو كبت بادي انت حراشة ألا إله هو كبت بادي ألا إله هو كبت بادي ورعولي موي مركا إيه وسوك ووقيه تشكي هرقي سنة سو فرورنطاي شبوت نوودقا وطريانقا كو وضاي وبي يهدو وبي يهدو مقدشة وضع وباصفك بي أتلانتك إله وكبت بادي يا إسلامي الله يا إسلامي مغرتي لا يكاه هذا بل أنرشي جي ي ي ي ي ي دعان كي جي ي وقت جي جي أيام وماضي هاي العقد إن كدوني ماي وح سيا مله وروح أصلا مالي والب إن قصوا وريق وتاجنتي وريق غير الجسوع عن لا إله كي ياو الشهاد تقال با إن قصوا هذا قاون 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 oo ma aha reer hebel iyo reer guri kasta uu imanayaa ya waxaan ha laga baxo oo tan weerar lagu qaado xagga loo jeesto iska jeesto erayo faisal iyo koran dakhla iyo mujrim iyo yahuud aakhira meel ay idin geynayaan ma jiree diinteen iyo dhaqankeen u soo jeesto horta baabiyo waxan oo jaamac muuse jaamac yaanu noolaan waninka qabta waninka qabta يا ورنيك قبطه ورنيك اسك قبطه ور الشهاده ورنيك اسك قبطه ورنيك اسك قبطه اسمع ده يا حيال نيك كان ايدين بابي ورنيك اسك قبطه نيك نك ايدين بابي وانا كان اسك قبط الو سلطان ما غلطها الو اسك قبط نك الرقمت كاي يا نك الرقمت كاي وانا كم الو سلطان ما